barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegeystayaal, garoolka iyo dacarta oo keliyihi ma ahayn dhirtii ay Soomaalidu cudurada dadka ama xoolaha ku dhaca qaarkood ay kula tacaali jirtay. Sida labadaas waxaa iyaguna jiray kuwo markii jirkooda boogo iyo nabarra ka soo baxaan ay xagga dhaymada ugu irkan jireen hulgunka iyo fasaskana ay kula dagaalami jireen. Waxaa ka mid a meegaada oo inta jirifta kore laga xoqo la xasho. Xaskaas ayay meesha bugta ku sugi jireen, markaas buu ku dhagaa iyar kadibna qorafta ayuu la soo dhacaa. Quraca oo isaguna geedaha waaweyn ka mid ah ayay inta caleyntiisa calaalayaan nabarka dusha ka saari jireen, markaasba inta ku engegto ay haddiiba caalirka kaga buskoon jireen. Mararka qaarkood geed ay hubsadeen in daweynta xoolaha uu wax ka taro ayay kol dambe dadkana ku dayi jireen kuna guulaysan jireen. Waxaa ka mid ah awradhayaha kan loo yaqaan ee Soomaalida galbeedkuna ay mooha u taqaan. Awrta ka garba beesha ayay nabarada kaga daweysan jireen. Waagii dambana boogaha cambaasta iyo buraha oogada dadka ka soo baxa ayay ku dhaheen. intii waayadaa joogtay siday xusuusan karayaana bilowgii 1970-aadii ayaa si lama filaana waxaa Soomaaliya aad ugu baahay bushii aan hore loo aqoonsadin kana mid noqday kuwa haragga aadanaha ku dhaca. inkastoo haddaba xilliyadaas aad loo reer magaaloobay oo dawooyinka casriga ahi ay dalka muuska ahaayeen, haddana Soomaali badan ayaa awradhayaha lagula tacaalay dabadeedna sida la leeyahay kaga biskootay cudurkaas qofkii uu ku dhacaa uu aad isu xoqi jiray, dadweynuhuna uu isnidaamis u bixiyey. geedka kale ee Soomaalidu ay wax ku daweyn jireen waa dharkeynka, oo ah geed caanood aad u dheeraada. dhowr ujeedo ayay u adeegsan jireen, waxayna odhan jireen dawana waa leeyahay, sun iyo wax dadka u daranna wuu leeyahay. sida dacasta ayay isku qarasraali jireen. saddex dhibcood wax aan ka badnayn oo caanihiisa ah ayay inta weel yar ku dhibciyaan meel dhigi jireen. dhibcahaas baa ini biyo noqotaa inina xanjo ayay isu rogtaayo. waa qaybta ay ogaadeen haddii aan la iska reebin uulkutirta qofka inay waxyeeli karto. dhibic qura oo biyahaas ka mid ah ayay haduubyaal caanaa inta ku daraan dhimi jireen. isla markiiba caloosha qofka lagu dacar bixinaayo ayaa bilaabi jirtay dhaqdhaqaaq xoog leh oo badana aan si fudud lagu joojin karin. sidaa darteed bay dhiryaqaanadu waxay ku talin jireen caano geel oo dhanaan in qofku uu madaxa dhigto oo korba markuu nafta u yaabo uu cantuugo amaba uu qurquriyo. dhinaca kale, raamaha dhuudhuuban ee dharkeynka walxahana leh ayay sidi jireen, dabadeedna inta aan dhacaanku qalaalin intay dabka ka qaadaan bay meel dhigi jireen. korkay laantu qabowdo ayay inta tuutiyaan boogaha ku dheli jireen. qofka daafka qabaana markay indhaha kaga dhibciyaan ayuu ku doorsan jiray. waxay kaloo dhacaankiisa ku daweyn jireen cudurka huraha lagu magacaabo ee dadka qanjirada kaga dhaca kolbana meel hor leh ka soo baxa. xoolaha qudhowda marmar bay dharkeynka ku daweyn jireen. geela ayaa waxaa ku dhici jiray maraha welina wuu ku dhacaaye cudur simbir madax loo yaqiino tuluddu ay daaqa la diido sidii wax waaran cillada la wareegto lana dibirto oo sidii wax foole ka dhowdahay ay caloosheedu u ekaato. raan yar oo ka mid a xididka hoose ee dharkeynka ayay inta rarmiyaan gowska u gelin jireen intay faruuryaha qabtaan oo tuludda qabta afka u kala qaadaan. marka ay liqdo ayaa cabaar kadib wixii caloosheeda ku jiray oo idiiri ay bannaanka yimaadaan. xilil xanuun dambana laguma arki jirin sidii allah u naxariistee oo daahir af qarshe uu beri noogu masaleeyey. xagga wax ku daweynta ka sokow, dharkeynku wuxuu Soomaalida u lahaa wax dheer kale. waa iyagii hore ruuxa qur-aanka lagu dhigto ayay ka qoran jireen, markii dambe oo magaalooyinka la soo galayna alwaaxda wanaagsan ee uu leeyahay ayay guryaha ku dhisan jireen. hase ahaatee qofka wax ka rabaa isaga oo halkiisa qotoma uma badeeri karo oo wuxuu leeyahay caano kululo hadday ku dhacaan oogada qofka dubka ka murxiya.
سيدا دلات دي مركة هوري دم إساقا شدين سيدين أما إساقا أو دقو با أو دعاي أيان كل با وحي أي كرابان كدونين سيدين أخين تاسينا وحي كو حسن تاي قبعي عانوه ساهد قمان كل الدولة هاي وغاس حاشي أو تين قلود وضع الدوبنا إيو سيدو كلا رقتا دهي أو إساقا مقعيسة هوانا داد كانا كو أمر كتاقلين سيدين تدعو قبعي كاميرا أو رقا أردان لها أيا وحا كو حسن هذا لقفية جنان هل استوى دركين كويهي دلوع إلى سربيرتونا وإستقى قد يستقى جيتكو إنه مسيحين مركز بويري متن كالانا وويرا سيرمان كان لقا قالي هذا يستدى معانتهي نكي ماديا عنائه ميجي الوحاد كويدان إسوال كممه بتاني مسلم كما عبد يتسامو والله المرحة كاقويني من دركين مدمودي حسنا مري مروح يشاء لي مجي ويرما دافوه الله موسى ينشبين تركين كمسي لحسابه وحاسي لقير بضان على لحسابه مرعي يطور عيسوه معلو اطرع مروح اللو يغان بلو يهن مرنا قدو مرنا مسكر مركزنا هي الدجارة أو قلبتك، سواء معذرة دكتا أي وياه لو، وكبدي هاي لست عن إسكيت أقولك أقرب حين أكو أكل دشوا ذا كبحة، جيتار كذا يقان، عذرك عن شر هذا كدعة، قومك أي عملك أي لبها أي كده يشيله، وحين أقولي بارقك جيل وهذو ضاقو، إنه قاقو كوكردو، بدلنا لست أو لو يهمك وكذل بحة، وحتى أقول يا بدل لست كذا كي كذل بحة، وحين أقولن شيلين. geedu waa ka caagan yahay oo diihaal kasta ha qabey oo ma muhdo taasina waxay ku macneeyaan waxaan sheekada xariira u maleeyay oo ay odayadu warin jireen waxay ku warramin jireen inuu jiro geed laamihiisa midood qofkii gacan ku dhigaa uu garafta caayre tuuraayo hantii adduun oo idin la uu meel walba ka buuxsanayo uudan gastiis ayaa la yiraahdaa weligiina in la maqlan mooyee wax haysta cidi ilka ma qaadin oo tabow geedka caankaasi halkeen uu ku yaal haddii la ishaybiyana waxay jawaabtii noqotay waa dhulowyahanka noociisa dharkeynka ka dulbaxa in la helaase ma fududa maxaa yeelay waxaa ilaashada mas halis ah oo isaga oo marka hore la dira mooye aan geedkaba loo dhowaan karin iska daa in laama laga goostee kastaba ha ahaatee geedsaarka uu dhulowyahanku ka midka yahay sugaanta soomaalida kuma ammaana waxaa lagu dhaleelaa inuu yahay waxaan cagihiisa isku taagi karin wax aan madax bannaanaan karin oo u baahan in weligiiba uu cid kale ku tiirsanaado laba nin baa beri gabar isku maagay yasaanti qurux la fiicaysa ayay ahayde nin walina wuxuu jeclaystay inay isaga u soo meerto kan kalena uu weydaariyo markaasuu mid walina soo bandhigay sabab kasta oo ay ku raaci karaysa iyo sabab kasta oo kan kale ay ku nici karto habeenkii dambe ayaa waxa cayaartuntay labada kiilaan dheeranimada ku faani jiray dabadeedna isaga oo kii kale ku duraaya in sida dhulowyahanka ay qoladiisu qolo kale ku tiirsan tahay ayuu yidhi dhuudiyay dhulowyahankuba wuxuu dhirta guudka uga baxay xididaan u dhaabnay dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa ha inoo joogo waayo toddobaadka soo aadan iyo dhirta iyo soomaalidii hore